تسأل عن كونتي كجارس سدد بليون بهشة سنة كيو سدد ده بليون لعتها أنا واحد من كل الناس أساس ما أنا إذا مدير ده داب ده كان كن كونتي كم حين نقبت عد كي نمانتا واتكو أر واتكو أر جودن كرتا أر جودشنا ما حلو كله قف كاربتنا وات سوغرن قف كارنعلينا وات واتريد تسأل عن كونتي كجارس سدد بليون بهشة سنة كيو سيدات ده بين العتة أنا واحد من كل الناس أساس ما أنا إذا مدير ده داب ده كان كن كاونتي كم حين نقبت يعني واحد مشروع عمان تم مقدار لشركة المجرة ما راح فيش إنفيرمنت حدا حفيز هذا ما يا وجه حفيز مكتة ما كان واحد ده رونتي أنا الدولة ثورنا أرجعنا تود دمبنا أرجعنا هذا داب هذا داب هذا داب فكرة حيث يلا بلقى ينقال dadka la xisaabtamo dadka taagan hala la xisaabtamo waxba yeeso ku qaadan rehabili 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 anaga waxaan qofkii noo adeey karo oo shaqadeena qaban karo waxaan ogaa dadab iyo deegaanka gaars hadii la helo masuul fiican waxaan hubaa in la heli lacag ka badan kuwa countiga laakiin countiga haday lacag yar oo soo galan haday xadeen yaa wax kale ku aamini hayd ma aamini ya tiirad hadii la xadee qof kale oo lacag badan ku seen roomo ku aamini soo saamoogid dhibaatada jirta gaar sadda waa sidaa yada gaars magaalada hadda tagta isbitaalka ugu dumay magaalada meel kasta wasaq baa taala biyo malaha meeshan malaha daryeel isbitaalada tuulooyinka waxba kama jiraan ceelasha dadkan baa ku shubtaan shidaal makanta waa shidaalka ku shubtaa wax maamul idin haysta malaha suuqan hadda la leeyahay dhadhaab laga furo mb ma furi karo waxaa iska leh livestock county government baa iska leh aniga xogaa macnaa waxaan noqon dad gacmaha la haysto waxaan codsanayna markaas maanta waxaad haystaan fursad ani waxaan rabaa kuuraha dhadhaab kuuraha dhadhaab inta aan goyno cusuban ilaa 25 kuur ugu dhan iyo 5 kuna hadda meeshan imaata 30 kun haddii lagu daro 27 kun masaawey haddii transfer lagu daro 60 kun inuu gaaraan runa Garissa county waxaana saameynta u badan in anaga yeelo runtii dhadhaab sub county inaan ku yeelano saameynta u badan waxyaalaha countiga hadday tahay governor hadday tahay senator hadday tahay women rep anaga waxaan doonaynaa inaan saameynta u badan aan yeelano oo xibintaanadan aan soo rido aniga qabiil ahaan oo ma hadla waxaan rabnaa in mas'uul fiican oo la xisaabtami karno oo wax rabnaa keenin